waxaan rabnaa dawladdi iyo go'aamadeedi hadda waxay noqdeen baraha bulshada noqdeen baraha bulshada waxaan ku aragnay iskaashata lacag ka qaada dad dhiban oo isbaaro lagu dhibay oo xoolahooda la dhacayo warkaas ayaan waxaan ku aragnay baraha bulshada waxaan rabnaa inaan warkaas beenino oo u sheegno idaacadaha dowladda iyo wax alla wax adduunka ururkan urur caalami waaye adduunyada ku xiran balaag riski in la geliyana diyaar uma ahayn dalka inuu dembi ka galana diyaar uma ahayn waxaan idiin sheegaynaa dadka cabanaya oo gaadiidkooda la dhibaateynayo inta noo yimaadeenna ma dhihin dhibkaana nala ku hayaa magaciina wax nala ku yeelayaa mana dhihin waxaan idiin sheegaynaa annaga ka mid maahin dadka isbaarada magaalada lacagta uga qaadaya dadka u amrayna ka mid maahin waxaan rabnaa dowladda soomaaliya inay saas u ogaato iskaashato lacag qaada ma jirto iskaashatooyin kuwii shaqadan lahay oon u dirnay waa loo diiday inay shaqeeyaan inay shaqeeyaan waa loo diiday waxaan u diiday nimanka hadda leh say ku qaadaanba lacagta qaadaya waxaan rabnaa oon inii sheegaynaa oon soomaalida u sheegaynaa dadka geedleyo cabanaya u sheegaynaa idaacadaha kulligii u sheegaynaa annagu ma qaadno iskaashato ma qaado lacag aan sharci ahayn dadkaas lacag kama qaadno uma aana amri dadka ka qaadaya wax aan la socno ma aha dadka lacagta ka qaada waa yaqaan ha dacweeyeen maxkamadda ha geeyeen laakiin magaca iskaashatada ha laga leexdo annagaa beeninayna makama qaadan lacag hadduu aniga yahay qofkii lacag ka qaaday ha dacweeyeen sharcigaa furan sharciga ha geeyeen waxaa dhibaataa in qof aan wax kaa qaadin aad tahay qofkaasa wax iga qaada da hadda iraa dowladdaa saas yeeshay qof shaqsi oo wax iga baashay inaan dowladda u nisbeeya ma aha qof shaqsi wax iga baashay dowladda u nisbeeya ma aha shaqsigaas wax iga baashay inaan sharciga la tigsadaan le xaq u leeyah meesha waxaa taalla iskaashatooyinka ayaa lacag naga qaada ayaan ku aragnay baraha bulshada kama qaadno waa been ciddii ka qaada annaga ku garabsanayna maxkamadaha keenen ha dacweeyeen ha diideen lacagtooda qofka qasbaaya oo ka qaadaya isaga soo baxaya waa mahadsantihiin annaga warbka inaan sii badina ma rabno waxaan rabnaa cid kasta oo soomaaliya oo dalka ku nool inay dhaga qaado wax lacaga oon ka qaadno annaga lama arko mataqaanaa dadkaas masaakiinta dadka lacagtooda ka qaadaya waxay sheegeen in dhowr iyo toban sano laga qaaday dhowr iyo toban sano dadka laga qaaday sharciga dalka ka jira ha dacweeyeen ha ka qaateen lacagtoodi hanti ay leeyihin hantidu ha loo weeraro ama isbaaradii beledka jiri jirta waayo isbaaraha unuyeysteen haddana dowladda hubandhigana iska diideen